madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaali maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ku dhawaaqay dhismaha golaha dhaqaalaha qaranka kadib markii uu soo saaray xeer uu ku magacaabayo golahan. xeerkan uu soo saaray madaxweynaha ayaa ku taariikhaysan 12-ka bishan, waxaana lagu abuuray golaha dhaqaalaha qaranka isagoo cuskanaya madaxweynaha qodobka 87-aad iyo qodobka 9-aad ee dastuurka, islamarkaana garwaaqsaday talo uu soo jeediyey wasiirka qorsheynta iyo guddiga talabixinta dhaqaalaha ee golaha wasiirada. golaha ayaa waxa ay ka kooban yihiin guddi-hoosaadka dhaqaalaha, golaha wasiirada, guddoomiyaha baanka dhexe, madaxda dowlad goboleedyada iyo 5 xubnood ee xubnood oo la tiriyada qaran. guddigan uu madaxweynaha xeer ku magacaabay ayaa dowladda ka saacidi doono istaraatiijiyada siyaasadeed ee dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka si dalku u yeesho maaliyad fadhiiso iyo dhaqaale horumarsan. Abdir Muuse, Sab TV, Muqdisho.